kulanti habboon daawadayaal halkani waa Garaa TV waad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida iyo caalamka oo dhan qodobadaan idin soo gudbin doonana waxaa kamid ah 148 maxbuus oo si rasmi ah looga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii madaxweyne Farmaajo cafis u fidiyay dowladda Kenya oo hub fara badan ku wareejisay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Mandera ee waqooyi bari Kenya dowladda Mareykanka oo ka jawaabtay eedayntii hay'adda NISA ay u jeedisay wariye Haroon Macruuf kuna tilmaamtay hay'addaasi mid ku tumanaysa xuquuqda warbaahinta Somaliland oo aan weli xirin xuduudka ay la wadaagto dalka Itoobiya iyo ciidamada dalkaasi Itoobiya oo jirdil u geystay muwaadiniin reer Somaliland madasha xisbiyada qaran oo midowga Yurub kala hadlay sidii aan dib loogu dhigi lahayn doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay inay jirto cabsi laga qabo in uu yaraado raashinka soo galaya gudaha wadanka Soomaaliya akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV-na waxaa kamid ah 9 kamid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo kulan degdeg ka yeeshay ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo dowladda Faransiiska oo raaligelin ka bixisay hadal dhawaan ka soo yeeray oo carab balaaran ka dhaliyay gudaha qaaradda Afrika qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaa TV u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Quraanka Kariimka iyo axaadiista waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda horeyna saaxiibayaal iyadoo dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu amar ku bixiyay in xabsiyada dalka laga sii daayo 148 maxbuus oo ku xukuna dambiyada fudud ayaa haatan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah looga sii daayay maxaabiistaasi oo cafiska u fidiyay madaxweyne Farmaajo munaasabad kooban oo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ooda looga jiiday 148 maxbuus oo ku xukuna dambiyada fudud kuwaas oo dhawaan amray madaxweyne Farmaajo in la sii daayo sabab la xiriirta ka hortagga caabuqa COVID-19 munaasabada lagu soo saarayay maxaabiistaasi waxa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya kaas oo dardaaran culus u jeediyay maxaabiistani xorriyadooda dib u helay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Salmaan Maxamed Maxamuud ayaa kula dardaarmay maxaabiista inay ka faa'iideystaan cafiskan uu u fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya isla markaana aysan dib ugu laaban waxyaabihii ay horay xabsiga ugu mutaysteen xeer ilaaliyaha ayaa dhanka kale u jeediyay dardaaran ku aadan dhalinyaradaasi la cafiyay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska ka socda gudaha wadanka Soomaaliya isla markaana aysan dib ugu laaban dambiyadii ay ku soo qabteen laamaha amniga ee magaalada Muqdisho dhanka kale maxaabiistan laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo intooda badan da'yar ahaa ayaa mahadcelin u jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu amar ku bixiyay in la sii daayo si looga hortago faafidda cudurka coronaviruska oo laga diiwaan geliyay qaybo kamid ah wadanka Soomaaliya wararka inaga soo gaaraya magaalada Mandera oo ku taala xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku waramaya in dowladda Kenya ay hub fara badan gacanta u gelisay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan kaas oo u tabaabulshaysanaya dagaal uu kaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya
dowladda Kenya ayaa la sheegay inay si toos ah ugu wareejisay hub iskugu jira gaadiid iyo rasaas wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan duleedka magaalada Mandera ee xuduudda labada dal iyadoo la sheegay in hubkaasi uu ahaa mid ay horay ugu ballan qaaday dowladda Kenya maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan ciidamada cad u ah wasiir Janan ayaa ku sugan duleedka magaalada Mandera iyagoo ku celceliyay inay qaadi doonaan duulaan ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gado halkaasoo horay awood looga maquuniyay ciidamada maamulka Jubbaland dowladda Kenya oo si dhow la shaqeysa maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay horay ugu ballan qaaday Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan in ay siin doonto hub ay iskaga caawiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga qaybo kamida gobolka Gado isla markaana ku sugan xuduudda labada dal kulan bishii hore ee Maarso ka dhacay magaalada Dobley ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa amniga waxay isku afgarteen in hubkaasi haatan si degdeg ah looga dalbado dowladda Kenya si markaasi Jubbaland ay iskaga difaacdo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gado balse hubkani haatan lagu daabulay dhinaca maamulka Jubbaland isla markaana ay dhiibtay dowladda Kenya ayaa muujinaya in duulaankooda uu soo dhawaaday isla markaana ay wadaan qorshe dagaal oo ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya safaaradda dowladda Mareykanku ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka uga hadashay eedayntii ay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA u jeedisay wariye Haruun Macruuf oo ka tirsan warbaahinta Voice of America ee wadanka Mareykanka gaar ahaan laanteeda af Soomaaliga qoraal kooban oo ay safaaraddu soo dhigtay Twitterkeeda ayaa lagu sheegay in weerarada NISA ee ka dhanka ah Haruun Macruuf ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madaxbanaanida warbaahinta caalamka Haruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadle ah oo ka howlgala Voice of America waana mid kamida suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida weerarada NISA waxay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madaxbanaanida warbaahinta oo aas-aas u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Muqdisho hadalkani safaaradda dowladda Mareykanka ayaa u muuqday mid si weyn loogu dhaleecaynayay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA isla markaana lagu barbar istaagayay wariye Haruun Macruuf oo ka howlgala laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA-da hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qoraal ay soo saartay dhawaan ku sheegtay in ay tallaabada ku habboon ee sharciga ka qaadayso wariye Haruun Macruuf oo ku sugan magaalada Washington ee xarunta Mareykanka qoraalkaas ay soo dhigtay Twitterkeeda hay'adda NISA waxay ku sheegtay in Haruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna dhacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta sida lagu sheegay qoraalka ayaa inta ku darayay waxaan hay'adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka feejignaadaan xiriiradiisa soona wargeliyaan laamaha amniga idaacadda VOA-da oo uu ka shaqeeyo wariye Haruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka si lamida safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya oo iyaduna hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda wararka aynu ka helayno xuduudda ay wadaagaan dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa ku waramaya in halkaasi ay xaaladada ku haysato muwaadiniin reer Somaliland kadib markii ay jirdil iyo tacadiye kale u geysteen ciidanka dowladda Itoobiya oo ilaalinaya amarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo ku amray in la xiro dhammaanba xuduudaha dalka Itoobiya Somaliland ayaan wali qaadin wax talaabo ah oo ay ku xirayso xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya taasoo keentay
in weli halkaasi ay ka soo gudbaan waxyaabihii ka imaanayay gudaha dalka Itoobiya ee soo galayay deegaanada Somaliland sida qaadka, qudaarta iyo waxyaabo kale. waxaana sidoo kale taas barbar socota in ciidamada dowladda Itoobiya ay tacadiye ku sameynayaan muwaadiniinta u dhalatay reer Somaliland ee doonaya in ay xuduudda uga tilaabaan dhinaca dowladda Itoobiya. wararka ka imaanaya deegaanada ku xeeran xadka ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ciidamo xoogan ku soo daadgureysay xuduudka ay la wadaagto Somaliland si ay u kontroolaan dadka ka imaanaya dhinaca Somaliland iyo siiba kuwa ka soo gudbaya Itoobiya. laakiin waxaan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay sameysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan kontroolka xuduudda labada dhinac. qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in halkaasi lagu dhibaateeyay muwaadiniin reer Somaliland oo doonayay inay u gudbaan dhinaca dalka Itoobiya isla markaana dib loo soo celiyay iyadoo ay si durdura iskaga soo daba dhacayaan alaabaha ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya ee weli soo galaya gudaha Somaliland. arrintaasi waxaa si weyn loogu canaantay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo laga cabsi qabo in dadka ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya ay khatar caafimaad keenaan deegaanada Somaliland. iyaduna dhanka kale ay xusid mudan tahay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay si toos uga dagayso madaarka caalamiga ah ee Cigaal International magaalada Hargeysa. dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa sababta ay xukuumadda madaxweyne Biixi uga aamusan tahay dowladda Itoobiya ama si aysan u qaadaynba wax tallaabo ah oo ka dhana Addis Ababa xilli dunida oo dhan ay ka walwal qabto cudurka COVID-19 isla markaana albaabada loo xiray inta badan dalalka caalamka. gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicholas Barlanga. kulanka u dhaxeeya gudoomiyaha madasha iyo wakiilka midowga Yurub ee danaha Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta dastuurka iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta. sidoo kale kulanka Sheekh Shariif uu la qaatay safiirka midowga Yurub ee danaha Soomaaliya ayaa waxa ku welinayay xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya iyagoo safiirka uga mahadceliyay taageerada arrimaha wadanka Soomaaliya. madasha xisbiyada qaran ayaa kala hadlay dhowr ajande safiirka midowga Yurub kuwaas oo ay ugu horeeyeen arrimaha doorashooyinka ku soo fool kale dalka Soomaaliya iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna uu tabanayo in dhowr jeer lagu xadgudbay xuquuqdiisa muwaadinimada. qabsoomida doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka qabsooma dalka Soomaaliya waqtiga loo asteeyay ayay sidoo kale ku adkeeyeen safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya inuu kala hadlo hogaamiyaasha sare ee dalka isla markaana in la ilaaliyo in wax dib u dhac uu ku yimaado waqtiga doorashooyinka. waxay sidoo kale xubnahani madasha xisbiyada qaran kala hadleen wakiilka midowga Yurub xaqiijinta kuraasta loo qoondeeyay haweenka taasoo ay sheegeen in ay xukuumadda haatan jirta ay ka muuqato in ay salsaal gelinayso. waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 oo haatan dhowr kiis laga diiwaan geliyay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidii midowga Yurub uu Soomaaliya uga caawin lahaa la tacaalidda cudurkaasi. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya in uu madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyo sidii uusan u samaysan lahayn wax muddo kororsiya isla markaana doorashooyinka loogu qaban lahaa waqtigii loogu talagalay. madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u sheegay wakiilka midowga Yurub in haddii dowladdu ay samayso muddo kororsi ay dhici karaan dhibaatooyin waaweyn iyo in dalku dib ugu laabto qalalaasi uu soo maray.
yiri. wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacda sabab la xiriira caabuqa COVID-19. wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya injineer Cabdullaahi Cali Xasan ayaa xafiiskiisa kulan isxogwaraysi oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu keeni karo dalka la yeeshay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo uu hogaaminayo gudoomiyaha rugtaasi Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo sidoo kale tira ganacsata. kulanka oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud Cabdicasiis Ibrahim Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasaaraddu ay ganacsatada uga heli lahayd xog la xiriira badeecadaha dalka gaar ahaan kaydka raashinka ee dalka Soomaaliya. ganacsatada ayaa waxay sheegeen in ilaa hadda uu dalku haysto badeecada ku filan oo aanay qabin wax warwar ah, sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sida raashin aad u fara badan. ganacsatadu waxa kale oo ay halkaasi ka sheegeen in caqabadaha jira iyo waliba tallaabooyin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortagi karo saameynta dhinaca dhaqaalaha uu ku yeelan karo caabuqa COVID-19. injineer Cabdullaahi Cali Xasan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin tallaabo kasta oo looga hortagi karo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi uu keeni karo ganacsatada dalka, waxaana uu carabka ku dhiftay inay ganacsatada ka taageerayaan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha jira iyo fududeynta ganacsiga, isagoo ku dhiirigeliyay in shacabka loo naxariisto waqtigan adag isla mar ahaantana aan kor loo qaadin qiimaha maciishada. halkaad wararkaasi kala socotaan waa Garaa TV. saaxiibayaal, haatan akhbaraadka dibadda. ilaa 9 hogaamiye oo qaaradda Afrika ah iyo marti sharaf kale ayaa ka wada hadlay dagaalka dunidu ay kula jirto caabuqa faafaha ee coronavirus. madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa kulanka ku casuumay hogaamiyaashani ku midaysan ururka midowga Afrika. shirkani waxa uu daba socday kulamo maalmihii la soo dhaafay dhex marayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa faafaha COVID-19. kulamadan oo dhammaantood la iskugu imaanayay dhanka internetka ayaa looga tashanayay farsamooyinka iyo xeelado gaar ah oo hogaamiyaasha Afrikaanku ay isla meel dhigi karaan. madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo haatan ah gudoomiyaha midowga Afrika ayaa shirka gudoomiyay iyadoo ay ka soo xaadireen u qaabilsanayaal iyo madaxda qaar ka mid ah dalalka midowga Afrika oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, madaxweynaha Masar Abdel Fattah Sisi, madaxweynaha wadanka Mali Mudane Ibrahim, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. madaxda dalalka Rwanda, Senegal iyo Zimbabwe ayaa sidoo kale ka soo qayb galay kulankaasi dhinaca mareegta internetka. madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa marti ku ahaa kulanka isagoo soo jeediyay talooyin ku aadan caabuqa faafaha ee COVID-19. waxaa sidoo kale talooyin laga dhageystay agaasimaha ururka caafimaadka adduunka ee WHO Dr. Tedros. waxyaabaha looga munaashaqooday kulanka waxaa ugu weynaa sida cudurkani uu saameynta ugu yeeshay dhaqaalaha wadamada Afrika, iyadoo madaxda Afrika ay shirka ka jeediyeen hadallo cabasho ah oo ay ku codsanayaan in caawimo lacageed si degdeg ah loola soo gaaro isla markaana uu aad u liicay dhaqaalaha dalalkooda. dowladda Faransiiska ayaa si buuxda raaligelin uga bixisay hadal dhawaan ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo khabiiro cilmiga sare kaasoo loo arkay mid loogu gafay dalalka qaaradda Afrika. safaaradda dowladda Faransiiska ee wadanka Koonfur Afrika ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay hadalkaasi sida wada jirka uga soo yeeray
madaxa macadka caafimaadka iyo daraasaadka qaranka Faransiiska Camille Alloge iyo sidoo kale Dr. Jean Paul oo ah madaxa gurmadka degdega ah iyo ka hortagga cudurka coronaviruska ee dalka Faransiiska. hadalka ka soo yaray labadaasi shakhsi ayaa ahaa in haddii la helo dawo la oran karo waxay talaal u noqon kartaa caabuqa faafaha daran ee COVID-19 in lagu tijaabiyo dalalka qaaradda Afrika isla markaana ay tahay meesha ugu habboon ee la geyn karo talaalkaasi. safaaradda dowladda Faransiiska ee dalka Koonfur Afrika waxay sheegtay inay si buuxda u raali gelinayso dalalka iyo shacabka qaaradda Afrika isla markaana aysan raali ka ahayn hadalkaasi ka soo yeeray gudaha dalka Faransiiska. sidoo kale macadka caafimaadka iyo daraasaadka dalka Faransiiska ayaa raali gelin ka bixiyay hadalka ka soo yeeray madaxooda guud, laakiin waxay diideen in labadaasi shakhsi shaqada laga joojiyo. qoraal ka soo baxay macadka ayaa lagu sheegay in hadalka loo fahmay si qaldan, laakiin aysan ula jeedin labadaasi mas'uul in ay liidayaan dalalka qaaradda Afrika. shakhsiyaad caan oo ka soo jeeda dalalka qaaradda Afrika ayaa si weyn uga xumaaday hadalkaasi iyagoo ku tilmaamay in cadaanku ay qaaradda Afrika ka dhiganayaan meel ay cudurrada uga tilaabsadaan. wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalidaba waa naga intaas tan iyo kulantii dambe isma dhaafno.